أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee Calan Media iyo subaxnimada Khamiis ah xodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah abaabulka barnaamijka xoogan oo lagu taageerayo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho iyo Cali Jaab ku jira oo $60 qaybiyay dadka barakacayaasha ah ee dadka masaakiinta ay ku sugan magaalada Muqdisho sida ay ogaatay Calan Media waxa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka barnaamijka lagu taageerayo madaxweynaha hore dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay suuragal tahay inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho barnaamijkani waxa abaabula iyo xubna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir wuxuuna ka socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka iyadoo dadka si hoose loogu qancinayo inay ka soo qayb galaan banaanbaxaasi xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in Cali Yare Cali Jaab ku jira oo ku magacaaban gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir oo si gaar ah gacanta ugu weyn ka geysanayo abaabulka banaanbax la doonayo in lagu taageero dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerada Farmaajo ka sokow banaanbax ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka looguna sheego inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya waxaa dib loo soo nooleynayaa sheekadii shisheeye naceebka ee uu Farmaajo ku soo galay siyaasadda Soomaaliya balse been noqotay kadib markii uu ku xirtay Itoobiyaankii uu sanado badan weeraray jiray ka hor inta aanan loo dooran madaxtinimada dalka abaabulka banaanbaxaan ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedida iyo gobolka Banaadir waxaana miiska saaran hannaankii amniga qaranka looga la wareegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii ka dambeeyay markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo u soo abaabulay ra'iisul wasaaraha waxaa dhalatay dood xoog leh oo aan weli miro dhalin taas oo ah in Farmaajo laga wareejiyo awoodda hoggaaminta amniga qaranka madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka halka ra'iisul wasaare Roble iyo xubna ka tirsan xukuumaddiisa ay u xusul duubanayaan sidii amniga guud ee dalka loogu wareejin lahaa si kastaba ha ahaatee dad shacab ah ayaa $60 loo qaybinaya isla markaasina waxaa la leeyahay taageero madaxweynihii hore dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aadna u cambaareeya beesha caalamka dhinaca kale waxaa weli ka socda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho kaasi oo galaya maanta maalintiisii saddexaad afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo ayaa ka warbixiyay shirka golaha wadatashiga qaran isaga oo sheegay in madaxda ay la kulmeen qaybo ka mid ah bulshada rayidka ahi iyo haweenka Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda golaha wadatashiga qaran ay ka wada hadleen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aad ah qoto dheer looga hadlay hufnaanteeda iyo jadwalka sidii loo soo saari lahaa madaxda markay dhageysteen qaybihii kala duwanaa ee bulshada talooyinka ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh u gorfeeyeen waxaana shirka ka muuqday is-afgarad aad u xoogan ayuu yidhi waxa uu intaasi ku sii diray in maalmaha soo socda lasoo gabagabayn doono shirka isaga oo golaha muddayn doono wakhtiga la dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo dhowr jeer dib u dhacay dhinaca kale guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay qaybinta qoondadii lacageed ee dowladda ugu talagashay gurmadka abaaraha guddiga oo ay gudoomiye u tahay wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiije Maxamed Diiriya ayaa gargaar lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ku wareejisay dowlad goboleedyada dalka munaasabadda wareejinta qoondadani oo ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka soo qayb galay wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubnaha wasiirada ah ee guddiga gurmadka abaaraha wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiije Maxamed Diiriya ayaa ka hadashay munaasabadii qaybinta qoondada lacageed ee dowladda ugu talagashay gurmadka abaaraha sidoo kale wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada ayaa uga mahadceliyay dowladda gurmadka ay soo gaarsiisay isagoo ballan qaaday in la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah nabadoon afka furtay isla markaasina sheegay in muddo yar loo qabanayo madaxweynihii hore Soomaaliya dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii waqtigaasi uu ku bannay waayo filan Soomaaliya dagaal sokeeye lagu qaadayo
nabadoon hawiye oo farmaajo qabtay maalmo kooban inuu filada kaga soo baxo nabadoonkani ayaa sheegay in lixdan cisho kadib loo baahan yahay madaxweyne cusub haddii ay dhici weysana dalka dagaal sokeeya ayuu galayaa farmaajana nolosha ayaa lagu soo qabanaya nabadoonkani oo wareysi siiyey idaacadda goobjoog ee magaalada muqdisho ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynihii hore ee filla soomaaliya ku dhuumaalaysanaya maxamed cabdilaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa bisha dambe u buuxsamaysa hal sano oo dheeri ah awood ayuuna adeegsaday haddii laba bil ay dhaaftane dalka waxa uu halis ugu jiraa inuu dagaal sokeeya ka dhaco kadibna farmaajo iyo qoyskiisa la beegsado sida ay dadka qaar qabaan maadaama ummad badan uu xasuuqay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed dulqaadkii ayaa ka dhammaaday shirka ayaa la filayaa in loogu dhawaaqo laba bil in lagu soo gabagabeeyo xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya iyo madaxweyne cusub haddii madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo iska sii joogo filla soomaaliya taa waxay noqonaysaa in uu dalka gebi ahaanba afgembiyey isla markaasina shacabka muqdisho qoryahooda ay qaadanayaan iskana soo saarayaan dhagarqabe dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo dhinaca kale maamulka dhuusamareeb oo faahfaahiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay guddoomiyaha maamulka caasimadda galmudug ee magaalada dhuusamareeb oo ay garab taagan yihiin saraakiisha ciidamada amniga ayaa war ka soo saaray iska hor imaada shalay dhex maray ciidamada amniga guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb cabdiraxmaan geedaqorow ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo howlgal ku jiray ay isku dhaceen kuwo ka tirsan ciidamada kumaandooska gorgor wuxuuna qiray in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dagaalka ay ku dhimatay haweeney ay rasaasta ugu tagtay gurigeeda laba ka mid ahay askartii dagaalantay ay dhaawacantay sidoo kale ay jiraan gaadiidka ay rasaasta haleeshay isaga oo sheegay in ciidamadii dagaalamay heshiis la kala dhex dhigay isla markaasina baaritaanka kiiska ay u xil saareen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi galmudug si kastaba ha ahaatee shalay ayay dagaal xooggan isku qaadeen ciidamada booliiska iyo kuwa gorgor oo halkaasi joogay ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka hallaabay ummadii hay damiirtii dadnimo daaha laga saaray ummadii hay la daandaansadee lagu dul noolaado ummadii hay ninkii dili lahay daba gucleynaysa ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay markii laysku diro lagu danaysaay ummadii hay dariiqay furtaba dayrka lagu gooy ummadii hay daqliga dhiibatee lagu dulowhaay ummadii hay halboorkay dhashaba lagu horduuxaay damiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteene maantana yariisow nin dile idin dul joogaahe galaalow dambeeye ma arag geesi daba jooga adinkaa dayacay ee dhawacoo gal ma dilateene war diiwaanka waxa idinku qoran waa damiir xumi hadba dowlad beebeena hoo dacaru hoostaallo iyo dana digtaatooriyaa daba ordayseene maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray war waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaahe waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesaahe waa kaa geda ku duulaamayo dhiigu daadyahay waa kaa dastuurkii qoray diidayo nacaya dekad iyo madaar iyo kambani deeqdii laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliinseera tahay nabad warkeerdaaye daryeel caafimaadnuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayaay hanadaayo noloshayna waa uga daraayaayo waa dufayle aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kaleeta mahaya inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqisidiisii diktatoorna lama aamineeyo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada haddaan yara daraasayay doc kastaba haddaan fiiriye diradda u saaray dabcigoo wataa waa midkaad shalay ku diideeno odaygii daraad kamaduna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kale waxisma doorshaano reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday dekadihii haddaad muruxsatay ee dhururuq noo diiday waxba damac iyow kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dilma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday danti ou lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena dulkan hurdaa dayrma ugu waabay cumarow diciiftaa iyo deequ xilataaba qoorqoor diciiftaa iyo deequ xilataaba caliyow diciiftaa iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqeedina waa laga xirto noloshi loo diid waxaana loogu sii diray haddana waa dul wadareed
أستجعنا دقة هديد دائم لجربه دكتو أدين كموي اتكلك مدن جيجاني قصلك بدن أنا وقلا دول هرايري أفك حد بقول له جحري برش ودق مدن طريقه مرتب لجود له هاي ويران ضيع عن اللهين مدح قدو ديسا دعدا دو دن بيسا ودنه إلى الدكا ماهي ما تدان لبلي نيدت كان لجود الأويايو ميادان دارين من جركون إذن دباحين الدنيا دا منك يدورة أو درجة وين غارة هالك أو كدو لان تغال لغد موضا درب بيحوغ نواء نو هلايو قبل يدداني منك استبادت كيسو إيهاي دور لفان صدقه تغال إذن مفرن إمحا هذا الإذن ديدي waxaan kula dardaarmaa bulshada dambule deegaanka dulqaadina ila hadaan wax badan umad dambeeyaan dagaal inuu bilowdo raba sidan dayaayay danta magala hayuu san helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen walula isu dayeen ninki dilay waxa iiga darankii nin idilay waxa iiga darankii u soo diray doqonnimihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaab iyo waa aan raacsana dadugnay soo diyaar garow waa maxkamad lagu nadeeymayo adiga ya ragga duufsatay wada dulaalina rashwaduna u daaimantahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abi idin difaaceba daldalaad ayaa idin sugay daweyn qataba dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.